انت هو ما ضي ويلا انت قد جي هي خبر في عن كمي هرين او ويسو وعي مال مالو مال كدي بوو غدها ناغتي وخي كو دحد قف يقان هكن سوتو ما اقاني هي gabadhii bartay u keenay oo la hadashay waxay turana isbaray way isla tageen si wax u kala qaateen ma og laakiin inay isyiqaanaan oo isbaray aniga og haye arinta meel ay saaranto yiri dib dambe igu ma soo noqonin haye walay soo wacay dad Saudi aan joogay soo abaabusho soo wacay waxa lagu dhahay sababta qolka daahir u tagtay oo noogu soo ceebaysa u baahanahay maanta dad aan ii soo dirseen ugu soo duulay haye gurigaaga la aanu gurigan ka baxay shaqo u socda gaari ay taagnay afar naag ay ugu soo oroday mida kaamira shareer u xirnaay oo kaamirada duubaneysay wari waay u maheynin adin nin arab ah meesha socda iyo wiilki baawurka shurta la wacaa way kala carreen diid la dhaas booliis aan ila wacaa haye daahira oo dhibaato ay haysato waxa u baahanahay naagta lacagta aan kula hayn lay waco inta imaada lacagteeda ay ka dhaarato hadii kale inay wixii isiisa u baahanaan dadkii damiina qaada oo inta joogan inay soo karaan ayagana ay naagti keenan oo qaraabadood ahayd ee xoolahiiga ka dhaarato ama xoolahiiga isiiso dacwo kale ma qabo sababta dad igu soo adeegsanaysa oo laygu soo duulay anoo gurigayga joogo ninki ragga ahay oo inta iga dajiyay asigana oo igu soo laaban dhibaatadeeda ay leedahay ayadana okay okay way wixii waxaasna inta joogoo soo dhaqo daaro maal dhigarna gabadheena in la soo weeraro xaqeedan la dhaco ibn adar mana qabtay xala ka rabna haye anagu xoolayna la qaatay in aadana ay dib ii tahdiid loogu daro mana qabato haye markani uu ninkii oo gabadhan shalay oo xabadka u garacdo yiri lacagta saaraa ku keenayo ninkaas aanu soo saareysa gabadha oo xoolaheena qabtana waa soo saareysa haye ama hano dhaarato ama xoolaha gabadha hasiiso labadaas wado mid kale saddexaad ma taalinayo niyo magaciisa anaga magaciisa hadaan aan garjan waxa ka tabaneena niyo magaciisa cadaalada meesha lagu kala baxo waana ka bax warka waa tawaawuciya naagtan akasay soo sidii itaabane marka inay uga tahay meesha ku cadda marka niyo qof si taabanayo magaciisa rabin inoo yaani fiir waxa waa isku tiraa ama waa iska tiraa ma rabtiin isku tirto mana rabtiin iska tirto waa inay marka xoolo islaameed qabtaa sidaas ay tahay gabadheena weerareysa nin qof oo ma arkin oo karaayo weey ma jir meeshaan iyo waa isku dhamaana ama meeshaan adaa joogtid waa saaxiib ka fiir daa lagu kala bixi yaa soo soo hay madad wax yar kadib wali uu saa shakti ma ugu dhawaa shakti markaa waa aasheen waxay dhaweeyeen waa la hadlay waxayna dhahdo war waligaa ma arkin aqoon uma lihi qof ii qaanaa deekanta lacagteeda waa siina hal qof oo ii qaanaa deekanta lacagteeda waa siina inta koolki ii saarnaa aan islaanta ibarta u soo xariiri waa loo keenay uu la hadlay waana iga tagay saasoo iga tagay uguma soo laaban waa xariif waa xariif Soomaali waxa ay sagti online fan ku jira halaa la duubaniyo Soomaali hala duuba live ka hala duuba taariikhda galeysa hala duuba xoolo islaameed aad dhaca dilno ku dara halka soo karto ayada iyo magaciisu wixii matalaayo hadda waxaan rabaa halka inaan ka fahasiyo dadka dhaayaa waa waxa laga hadlaayo waxa waa qofka laga hadlaayo oo lacagta lagu tabaayo oo dhudhuumanayo waa tamiin hooyadiis fatuus sadahde sida u taqaanaan waa sidaas
أنا قال فرنا ضد قبله هي صادرت أنا قال فرنا أنا قال كأنه صقل معك دونه قال كداير يقال كسوي سوي معك دونه قال كمرك هو ركاني حاجة ذي كده ما نسا قال كسوي سوي حتى وقت كأنه جبر على بلان قعدت ومرحانة معيد العك تسع أنا ديبا تير دايرو نبه دايرو وانا نوع سيارة تركيا أيضا كمده أو نكى مراكز الجوير العقد أنا بحنا أيوه أنا عد سكوير أيوه حبتك جرى عنا يا أوي ما صار حتى بنتو خلاص مركي أشرة والله كنا أكداول نسق على شركة الصومالية على شركة walaa salaam ila la dhaca dadkana wala miis wala wala dagaala adiy lacagta waxa la ka daran ba gabadha maskiinta in la dhaco la dilay en raaliyo taasa bal ka daran ba amma geeneysa marka qaabkay ku dileen waxay kugu dhufteen meeqaanaaga ahaayeen hada guriga digaalka ay naga daba geeyay ba u sheego akana afar afar qofood ay ahaayeen afar ay ahaayeen wa u sheego okay maxay kugu dhufteen marka ilaahay iga soo gargaaray baa markay ugu soo kala ordeen aniga warba kama haynin moogta gaariga ay soo istaagay ay dad iyo sugaay oo iheeb wareystay inaan waqtigaas shaqo aaday ay way ugu soo kala carareen nafta markay ku ismeel oo cararta ma taqaan marka as qabsanay kii wiilki baabuurkii ugu wadii gaari kale imaaday taleefoonada markii la soo baxay dawladda la wacay way kala carareen aya hadda xanuun ma dareemaysaa yani jug oo zaid miya ku gaartay misana iska caadi baa tahay jug saayid iyo ima gaarin laakiin adoo jug saayid gaartay waxay ii dhaantay man hadii marba gurigaaga lagu ugu imaadaa maxaa maxkamad daahir ka doonta adaa sheegays fiidiyo ka duubanayna waxa maxkamad daahir ka tagtaa u tagtaa adaa sheegays fiidiyo ka duubanayna warniya oo suubaysanaysa markay ku dilayeen waa miya maya waxay wax haddii fiidiyo ay soo dhigtaa xataa wax iga qaadaya ma aha fiidiyo xijaabanahay oo libisana aan baxay isku soo boodna loo ah okay adigu qaban ma ahan may okay soo dhigtaa haday rabaan xataa kaas wax miiga taraa laakiin maxkamaddii aa imaaday oo garta aa ka soo doontay aa waxa ugu baahanahay inay imaado xoolahayga ay iga dhaartay inta ka baxdo ama xoolahayga ay igu siiso ma tagi kartid maxay tahay xurmihi qolka xurma ahan ma insha Allah cadaalad waa helaysa ma fahantay marka nin da qaar u sheega baa halka inta ku jirto way maqlaan qof xoolo qabo ma iimaanay maxkamad ma laakiin hal su'aal baa weydiinaya gabdhii aad tiri saddex bay ahaayeen oo ku soo weeraray wax oo ifinasi ma ka haysa cadeyn ma ka haysa waa picture ma ka qaadato may aniga ma qof ku tala gashan ba maana aheen qof shaqo u socdo gaari u soo istaago soo da gaari waa jooga inta u dhacaan degay dad ii diyaar garoobay ugu soo kala cararay aha ilaahay wuu iga mootii waa iga tageen hadda laakiin naagti aan u baahanahay inaan inta imaado ay iga dhaarto mashaakil go meesha wi suuq buuraad fiigaas daahiro fiido wasniyo adaa boqorka oo magaciiso cidaan oo irar Soomaaliyeeniyo anaga dad walaaliina aanu gardheer Soomaaliyeeniyo urudkiine fiidiyogaas hadii fiidiyo social fiidiyo dhageysanayo fiidiyo sabab lagu heli kara iyada dadaysa keenin daar xageeb ka keenaya hadii la soo dhigo hadii la soo deeyo social media ka hadlo anaga ma aha nin oo magaciis wax isticmaas ka hadlo hadii la soo dhigo halkaan abbo social media markay soo dhigato video ana hadda aan qaawanahay ma aha nin adduun joogo maxaa aragtay ku laabanayay aqiro laga cabsamay adduunya loo shaqeysaha horta koow dad badan oo aan la cabsi aqoonin aan meeshan lagu kala bartaa ilaaha idin ku dhaariya inta suuudi carabiga joogto qof ilmo kuwadeeyso oo ina ticket ku gooysay $500 ku sii haysa ma jirtaa xabsiga markii la gelayo oo ilmaha lagu wadaayo ba ₹1000 lagu dhiibaahay markii tikidka lagu gooyayna ba tikidka ku gooyaado cilaanka ku marsan yahay Soomaali ka degahay wax lacagna ku siimaaya tikidka saa ku jaraay dan ma ku tahay la isdhaha macruuf ah leeyahay Saudi Arabia qof beesadeed ee sa suuq soo dhididay dheedheer ku dhiibaysa ma jirto shalay aanay ila hadlaysa gabadhaas ₹500 aan lahayn ee ₹500 na ma lahaynin iyada beesa lagu
leeyahay cadeynteeda iyo maragteeda iyo markaatideeda lahaayaa dad nool ah kitaab gacanta uga shakaro naagta kunka iyo shanta boqol oo dhehaysa anaad deeqa baransta ku leh umatimiim hooydiis ku leh waa beelley waa kadaabad waa nisaabad ana ila hadashay ilaaha ila og rasuulkiisa ila og kun iyo shan boqolaa sheegtay shan boqol oo riyaalay ku doodaysay hadda waxaa hayaa ma ku soo caan baxay aa ina dhahane haa wallah hadda ay fahantay inaa ku caan baxaa rabaa ay dhahayso dadkana lama ijaafaysto ilaaha laga cabsadaa rasuulkiisa laga cabsadaa qof aana soomin oona salaadin oo baakada sakareedka iyo shiishada isku dul saaran tahaan ku dhahay ilaahay ma taqaan rasuulkiisa ma taqaano alla ka cabsi ma taqaano naagta socodadkeeda ana hay shan boqol oo riyaal ayna ku doodayeen shanta boqol oo riyaalna ma laho waa beenteed haddana daahir cali soobay ina tagtay waxay tihi kun iyo shan boqol oo dollar ilmalaygu ugu wadaayaa sii sacuudi carabiya oo maxeer noo ilaa taasoo seega inta sacuudi carabiya joogto ha soo sheegta runta inuu xeer noo ilaahay naag tikid loo geeyahayo in beesa la siiyo iyo naag tarxiin la galaysa in beesa la siiya beesada la siiya naagta tikidka loo gooyo beesa lama siiyo naagta tarxiilka cunuga la galaysana kun riyaalay qaadata cala cunug kun riyaalay qaadata waa macruuf ma fahanteen beenna yaa la iskuugu marakicin beenna yaa la iskuugu dhaaranin aakhiro waa adduunyo beriga waa adduunyo berina waa aakhiro labadiina ma maaragteen qof dhinaceega abo adigana waa kula hadlay deeqa barosta inay ila saxantaana ii soo kormarta kadaabad nisaabad xayawaan sibdi beenta iska daay anaa ku dhaarahaya kalba ahay daayro mii maqle gabadhaa layla la dhahaa dalkayga iigu timid hiile wadaa waxay u hiilinaysaa gabadhaasi waana isku jufo jufada hoose weli aftariska isla sii wadaagaan ree sacuudi carabigiina way isla ahaayeen gabadhaana sacuudiga jirtaa marka qabyaaladiiyo waxay isla ahaan ay ugu hiilinaysaa ma fahanti codkaani haddaan kuusoo dirana daar ayadiyo dhaaranayso oo qol kala tageen oo la yidhi qolka soo sheegay qolka daahi midna tegi maayo ilmahaygiiyo soo caayeen dhahayso matamiim hooyadiisa arrinta waxbaa labada dhinac adna waxbaa noo shiday halkaana waa dhegaysanay marka markaan fiiriyo arrinta waxay u baahan tahay qofkaas waxa shiday iska badaaba qabiil inuu yahaaba laga yaaba ama khayaalad laakiin gabadhan codkaas miya maxamed daawuud ma iga hormaraymas waa kaa hormaraa adaa iga hormaraysid asalaamu calaykum waa idin salaamay ummadda soomaaliyeed deequr baay macaan ani walaashay ata adeerkii abeel shaqdalay gabadhaas aqoon ma u leedahay ilaahay ma kugu og yahay xoolaha ma kugu leedahay intaa isku barateen weligaa shaarmo ma ka daawatay intaasaa rabaa ummadda soomaali inaa u dublitid soo dhawaa maadi karaa haa inaadeer kusoca boqol iyo toban afar qur-aanka cadiisa dhammaantiin waa idin salaamay waana mahadsantihiin inta iga soo damqatay ee inta jiirkay dhiigiba soo xanuunay intaas aniga darfaal iyaga dhigee tan labaad ma istaqaanin maya oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi yom waxa inta kulan koob shaameel mugaabe labo qof ilmo ku wadaysa sacuudi carabiya inta tagtay aa taqaano markay ilmaha ogtaa xilku ugu wadayso calaa shan boqol oo riyaalaa la siiyaa oo la boqol iyo labaatan iyo shan dollar eh afar cunug haddee yihiin shan boqol oo dollaraa leedahay haddii tigid lagugu wadaayo qoftaas ilmaheeda inay tarxiilka ugu rafaadaan ay rabinne tigid ay kuu goysaa wax lacagana ma dhiibto kuma tahay ilmo aniga sooma wadin gabartaas aqoon uma lihi tarxiilaa laygu keenay qof alaaba qoftaa rabtiinaa u dirsan karteen reer maxan xaajiyaa le dhaa reer roog la kabad weli haddaa maqasheen markaan kasoo degaayo sacuudi carabiya shan iyo toban kun oo dollar wata alxamdulilah waa waxaa naagnimadeeda aan ku shaqaystay saddex iyo toban sano aa lix caruur agoonnimo kusoo korsaday cidma igama taakuleyn cidma garab igama siin naagnimadeeda kusoo korsaday dadkan iyo xiga holland iyo sweden ee kala joogaan iyo maraykan yom waaxid maandhin abuu waa baahanaa waxay sii ma fahanta lagamana yaabo naag aniga asaageyga oo qadaamo igala shaqeyhayse inaa iska dhaaf kun iyo shan boqole boqol dollar aa weydiisto sharafteydii karaamahaygii qiimahaygana ma ahan mana ka qabo
waa igu dhur la'aan, waa igu wax la'aan, waa igu gablan gurbu xadidana saddex wiil iyo saddex gabdhood ay joogaan. Warkan alaa soo iyaga wax siyaadada jiraan waa weydiin kartaa. Haa adeer, adaa iska lama egahay. Okay, shushu adeer, yacni qolka soo isoy ma tagtaa oo mise iskuma fiicnidiin? adeer maxkamada qolkaaga hadaa ku qaadaysa diyaar waay idhegeysa adeer. May inaa fahmaa waxaan rabaa marka naagta waa maqlaysaa, naagtaas way inkiraysaa. Maxaa kuu xala marka? Maxaa xala xal maxaa u aragtaa? inay intay ugu inkirtaa inta ugu dhaartaa rabaa daahir oon ka tago naagta ee dhaartaafiidi waxayti aana ku dhaara maa bublig wax ku dhaara bareefa bareefa taada daahir inaana la joogtaa rabaa marka. Haa way ogolaatay, taas way ogolaatay, waxba uma arko. Okay, inu soo raac. Okay, halmarsu marka inay weligeed arkinay aqoonha iga dhaarato maya waxay kaga dhaarnaysaa inaad wax lacag ku lahayn. Wax lacag inaad ku lahayn ay arkinay aqoonay ku dhaarnaysaa. Hadda ma arkin, ma aqaana, ma ka dhino inta codka maya inagu taqaanaa uba taas waa beentaas sababtoo ah way kaa sheekeynay waxay ku leedahay haba waxaan isku leenahay waa wax saara waa shan boqol oo riyaal ay sheegaysa xisaabti marka ma aqaana ka dhigaysa maadi. Okay, ha u dhaarato waa ka haraa. Shakti ma dhaarto, ma ogolaatay aan isugu tagnay telefoon.